runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad gaarayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo, isla markaana lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa, isla markaana ugu dhiiranaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaraddan xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xaqiiqatan qarankan mudnaan gaara ayay u leedahay. Wayna mudan yihiin shaqaalahooda in la dhiiri geliyo, waayo qaranka waxay u qaabilsan tahay xeerarka iyo dastuurka dalkeenna iyada ayay inoo jaanqaysaa, taas oo inoo horseeda in qarankani uu yeesho kaabayaal dhaqaale, horumar, dadjacayl iyo dadjacayl. Sidaasi daraaddeed, in qof wanaagsan marka qof uu wax wanaagsan qabtaa la abaalmariyaa, waxa ay dambada u xaadaysaa, isla markaana ay dhiiri gelinaysaa in shaqaaluhu u dhiiranaan iyo firfircoonidii iyo dunaa ku shaqeeyo, isla markaana uu dadaal badan keeno. Sidaasi daraaddeed, dastuurka wasaaradda dastuurka wax weyn bay qabatay. Waanu ku ammaanayahay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, shaqaaluhuna waa ay mudan yihiin. Waxaan se u rajaynayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay gaarsiiyaan minbar iyo naag galbeed dhammaan shacbiga Soomaalilan meel kasta uu joogo barashada dastuurkooda, xeerashooda, si dadka reer Soomaalilan ay u yaqaanaan, islamarkaana ay ugu dhiiradaan ilaalinta qarannimadooda iyo midnimada ummadda Soomaalilan. Runtii hadalka dadkii iigu horreeyaa dhameeyey ee Madin Maayo waxaan leeahay shaqaalaha guulaystay waana hambalyaynayaa, waxaan leeahay hambalyo, hambalyo. Kuwa aan sanadkan ku jirina waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala sanadka dambe ayaad ku jiraysaan dadaalka halkaa ka sii wada. Micnaheedu ma aha kuwa aan maanta abaalmarintani ku jiri, micnaheedu ma aha maanaad shaqaynin waxba maydaan qaban, waa diidatiin maaha, ee dhibco yar ayaa lagu kala qaadayaa. Waxaana rajaynaynaa sanadka dambe aad ka qayb geli doontaan. Wuuna mudan yahay wasiirku waxqabadka baaxadda leh oo halkaas ay noo soo bandhigay muddadii uu xilkaayay, ee wuuna ku mudan yahay. Dhammaantiinna waa salaamintiin.